maanta dagaal baanu qaadanay ka aqaadateen asoo gasheen baanu idin la qaadanay beesha habar jecelana amarkaas ay maanta qabtaa dagaalka dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha waliba dagaalku dhulbahanta ma aha wax ogtihiin oo aan ognahay in G20 ay dagaalka wado dhiman la yiraahdo maanta dagaal baa bilowdeen dagaalku waa fasaxan yahay dagaalka habar jecelay uu fasaxan yahay waxba iska celinaysan waa dagaalamaysan waa nafti xoolina difaacaysan maalkiina difaacaysan dhulkiina difaacaysan cirdigiina difaacaysan sharaftiina difaacaysan shirkan jaraa'id ee aan ma ku qabanayo maanta degmada ciilaf weyn oo aanu joogno hawl nabadeed wuxuu ku saabsan yahay dagaalka ka soconaya gobolka sool siiba degmada ama magaalada buqdharkayn dagaal baa saddex cisho iminka maa saddex kowsaday oo maalin saddexaad maraya oo ka soconaya magaalada buqdharkayn dagaalkaas uu ku saabsan yahay cidda aan la hadlaayo ee aan hadalka u jeedinayaana waxa weeye waa beesha dhulbahante iyo ciddii kula jirta ay ka tala qaataan oo ay ka mid yihiin beesha daarood oo dhan dagaal baa ka dhacay la soo galay oo badheer ah oo dad halkaa iska jooga oo magaaladoodii degan oo maato iyo caruur iyo dad halkaa degaana iskaaba la soo galay iyadoo nabadi jirto cagtaa la mariyey magaaladaa la gubay waa la bililiqaystay tv-yada laga sii daayey iyadoo gubanaysa tv-yada laga sii daayey iyadoo dadkii laga qabatay tv-yada laga sii daayey iyadoo la bililiqaysanayo waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin aad iyo aad iyo aad cawaaqib xumo u keeni doonta garaadada dhulbahante in badan bay annaga nala hadleen beesha habar jecel khaas ahaan ula hadleen waxay ka hadleen inaan isku soo duulino dhulka reerahu dagaalka aynaan ka dhigin dagaal beeleed waanu ka hadalnay ilaa waqtigii magaalada laascano dagaalku ka soconayay inaanan beesha habar jecel dagaalka ku jirin baanu ka hadalay run bay ahayd kumaanu jirin shaqsi ahaan habar jecel uma jirin ciidan habar jecel aanu goonnu qaadnay uma jirin abaabul habar jecel kuma jirin dagaal aanu ka dambeynay oo habar jecelii kuma jirin haddii dagaalkaasu uu soo dhammaado xagga laascanood ka soo dhammaadayna wax badan bay garaadada dhulbahante ka hadleen oo waxay ahaadeen haddii dhulkiina lagaga soo duulo ma rabno dagaal nabadgeli aanu rabnaa haddiina lakaga soo duulo jawaab adagoo kulul baanu siin doonaa dowladda somalilan baanu xitaa ay ka dhigeen ina annagu aanu celinno oo dhulka dowladka ah waxaan ka mid ahay salaadiinta degaanka iyagu canaanto ee la yidhaahdo dagaalkaa hortaagantiin waa run waxaan ahaa ragga dagaalka hortaagan waxaan ahaa ragga ayaan dagaalka inaan beela laga dhigin waxaan ahaa raggii jiidda maray waxaan ahaa raggii qorilugu tegey waxaan ahaa raggii caynaba tegey waxaan ahaa raggii burco shirarka ku qabtay inaan dagaalkaasu dagaal beeleed isu rogin oo reeraha deriskee wada yaala ee walaala aanu gaadhin ayaan ballan qaadoo ka shaqaynayey aniga iyo raggan ku jiro dhulbahanta waajibiyey iyo ciddii caga ku xaadhaan degaan nabaday galeen xabadii bay bilaabeen maalinta saddexaad buu marayaa cid ka hadashay oo garaada ah oo yidhi waa khaldannay oo meel baanu ka dhacnay ma jirto nin la yidhaahdo cabdirasaaq khaliif baa ka hadlay wuxuu yidhi waxbaa ka horreeyey magaalada dadka iyagaa degee habar jeclo wax allaale waxaanu geysanay oo dhulbahanta u geysanay oo nooga horreeyey ma jiraan cid baanaan ka layn dhibaataanaan u geysan geel baanaan ka dhicin nabad baanu ku wada deeqinoo reeru ku wada joogeen cabdirasaaq khaliif wuu hadoodilayo wuxuu yidhi rag baa ka dambeeyey degaanka habar jeclee halkaasa wax aanu geysanay oo aanu dilay haba yaraatay ma jirto dagaal baa bilowdeen garaad cabdirasaaq
garaad soofe hadalkiisii ugu dambeeyay hadaan tii raaco wuxuu yiri hadaa duulimaad habar jecel ay gashaan waa ka shalay doontaan nabad baan u hayna nabad baan u hayna nabadii aanu haynay baan la qaadanay aamus baan kula qaadanay shaqo aanu shaqeynaan kula qaadanay maanta dagaal baa bilowdeen dagaalku waa fasaxan yahay dagaalka habar jecel ay uu fasaxan yahay waxba iska celinaysan waa dagaalamaysan waa nafti xoolina difaacaysan maalkiina difaacaysan dhulkiina difaacaysan cirdigiina difaacaysan sharaftiina difaacaysan meel kasta oo ay joogto habar jecel meel kasta oo ay joogto amar waxa ku qabtaan inaad dagaalantaan oo wax iska celisaan hadii la idin soo galay oo la idin deyn waayay oo afxima horeysay oo maagidi horeysay oo intaba aanu ka dulqaadanay oo intaba aanu jeclayn in nabad lagu noolaado oo la waayay beeshii dhul bahante iyo huwanta nimanka la yahay tolkooda ee daaroodo dhan oo isugu yimi way hayn waayeen guushii way hayn waayeen nabaddii way hayn waayeen wada noolaanshihii way hayn waayeen wada joogii hanjabaad baanu ka joog weynay tignu kolona tusiyaanu ka joog weynay wax walba waa u dulqaadanay waa deyn weydeen waynu wada degannahay ilaaheen baa inkaas iskeen baday dowladdu waa ka hadli weyday aadhisateen ateen dowladdu dhisayna waa ka hadli weyday maanta dagaal baanu qaadanay kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay beesha habar jeclana amarkaasay maanta qabtaa dagaalkaa dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha weliba dagaalku dhulbahanta maahay waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo in kenya laga soo duulo laga wado in killalka soomaalida laga soo duulo laga wado in killarka majeerteen iyo waxay ku xadhan iyo buntland laga wado intaba waa ognay intaba waa arkaynay intaba waa daawanaynay intaa weli kamaanu hadlin ciddii kale ee ay la gudboon tahay ee hadday isaaq tahay iyo hadday dir tahay ee u khuseeyaana iyagay u taalaa laakiin beesha habar jecla la yahdo maanta laga bilaabo fasax baa dagaalku qabtaan wax iska celiya dagaalama isdifaaca kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet